السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان ومدى صوماليا ميركستو اتشوكتين انتين ايدي سنيزة انتين اي اركت انتين اتقان انتان اقون وان سلامي يا سلامك بعدي قد ولا ليال وحاجرته ان قبر صوماليات ولا شينا اللي يرى هذا فهيمو ومحان خير هذا اي اسقابي جيرين ويلكي لأورن جيري ان مرتمال و ajalooyin laga wadwado meelaha ayaan arkay runahaantii mid shiina culay ka hadlay ayaan soo galiyay in YouTube-kayga laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin markan ayada daawaday iyo fartiinta ay u soo dirtay Soomaali weyn ayaan ka saaray waxaan ayan fartiin u dirtay dhamaan Soomaali weyn walaalayaal qofka marka la dulmo gabdhaheena siiba marka la dulmo Soomaaliyeed rago weenad qof kasaas u dulmaya shaqo laga qabta anigu marka in labadeedii garab waay labaduba laakiin hadda qofka la dulmayo waa fahima wa in la daaya gabadha wa in laga hara ilahay dirtis looga hara way abhiisi qof kasta waxay idin naga wada barisay dhamaanteen inaan ka saarno ajirkaas meesha anigu waan ka saaray fartiina youtuber waaweyn bay u dirtay waxaan rabaa aan fartiinteedu ay gaareysa aan rabaa inaan gaarsiiyo qof kasta inuu gaarsiiyo ama uu share garay aan ka codsanaya inay macnaha codsiga ay u dirsatay youtube-yada waaweyn anuu maskiinad baan iska ahay laakiin youtuber-yada waaweyn ee caanka ee fartiinta u dirtay ee Daahir Calaso iyo CK iyo wiilka kale uu ka mid yahay aan hadda magaciisa kor ka haynin fadlan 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 gabadhaas walaasheena ee la dulmaya ha loo istaago haddii ay youtube-yadiina ay ku jirtana jooska idinka iska leh waxa waaye laakiin codsigeedu waxa waaye inaad ka saartaan wixii aad ku aragtaan aad ka eebhiisaan aad kala hadashaan ayay inaka wada codsatay aadi aad baad u mahadsantihiin waan ka xumahay walaashay wallaahi billaahi tallaahi gabadhaas waan ku xiranahay waa gabar wanaagsan waa gabar akhlaaq badan waa gabar iimaan badan waan yaabanahay qof kasta oo wanaagsan wax dadka qaarkood ku diray haddana laba qof oo nolol wada wadaagtay maxaa isu keenaya oo haddana kala tegay qof walba noloshiisa inuu gees u samaysto weeyaan adigana waxaan ku leeyahay murtimaalo walaal walaasha weeyaan gabadhaas xaq baad isku leedihiin kaga har halkaas uga har gabadhaas haddaad wax ka haysina tirtir.